madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa guddoomiyey furitaanka shirka wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo maanta si rasmi ah ugu furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee soomaaliya kusimaha agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada mudane cabdirashiid maxamed xaashi oo furitaanka shirka kadib la hadlay warbaahinta ayaa tilmaamay dadaalka madaxda ay ku bixiyeen sidii loogu ambaqaadi lahaa dhammaystirka heshiiska doorashooyinka dalka si ay waqtigeedii ugu qabsoomi lahayd. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13 bisha Sebtembar 2020 waxaa madaxtooyada jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya ku qabsoomay shirkii wadatashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa shirkaas maanta guddoominaya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. Shirkani waxa uu dhammaystir u yahay shirarkii hore ee dhexmaray ee madaxda dhexmaray kaasoo ku qabsoomay magaalada Samareeb ee xarunta maamul goboleedka Galmudug. Madaxdu waxay isla gorfeeyeen sidii loo heli lahaa heshiis loo dhan yahay oo hannaanka doorashooyinka dalka hagi doona. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ayaa furitaanka shirkan ka hor waxa uu shir duceedyo la qaatay madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, shirarkaas oo badiba lagaga wada hadlayay sidii shacabka Soomaaliyeed loogu suurtagelin lahaa xuquuqdooda dastuuriga ah, taas oo shacabka Soomaaliyeed ay doonayaan inay helaan doorasho xor ah oo xalaal ah. Madaxdu markii ay soo gabagabeeyaan kulamadoodan albaabadu xidhan yihiin, waxay soo bandhigi doonaan khudbado iyo isla markaana warmurtiyeed ka soo bixi doona shirka. Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay uga mahadnaqaysaa dhammaanba madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir sida habsamida leh ay uga soo qayb galeen shirkan, taas oo wadajir loogu dadaalayo sidii shirkani uu u mara dhari lahaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wixii ka soo kordha warar inta uu shirkani socdo waa idinla wadaagi doona. Madaxtooyada qaranka ayaa waxa ay soo dhaweysay sida madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay ugu dadaaleen ka soo qaybgalka shirka, iyadoona haatan loo dhan yahay kamira dhalinta shirka oo muhiim u ah hirgelinta doorashooyinka dalka. Firdaws Ahaway, Star TV, magaalada Muqdisho.